xornimadii shalayta ayay ahayd markii golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ay laaleen xeerkii lagu ansixin lahaa labada xubnood ee xisbiyada mucaaradka ah u matalaya komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Intaas kadib waxaa shirwadareed wada qabtay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo labada xisbi mucaarad, iyaga oo sheegay inay ka xun yihiin in ay ansixin waayaan labadaasi xubnood iyada oo dalku xaalad adag ku jiro oo loogu diyaar garoobayo ka hortagga caabuqa coronavirus. Bal haddaba mikrofoonka ayuu telefishinka Star idiin qaaday oo wuxuu idiin geeyay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaana ku nool magaalada Hargeysa, caasimadda Soomaaliland. Bal siday u arkaan ansixin la'aanta ay golahu aanay ansixin labadaasi xubnood ee xisbiyada mucaaradka ah ugu matali lahaa? Ahla moogtay macallimiinta in badan moogtay maxaa jaamacadda wadanka wax ka dhiga. Haddii aan u soo noqdo su'aashaad weydiisay oo si aad u aragtaa labada xubnood ee la laalay, dowladdu waxay ka kooban tahay saddex dhadhaar. Waxa weeyaan executive-ka oo ilaa madaxweynuhu moogtay madax ka yahay, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida, xaq bay u leeyihiin inay laalaan. Marka loo eegay xeeriyay arkeen inayna qodobadii looga baahnaa ayna ka soo baxayn, way laaleen. Laakiin dhanka kale marka laga eego waxa weeye xaaladda aynu ku jirno, ACG-dadka ayaa yar raagtay. Taasi niyad jab waxay ku noqotay dadweynaha Soomaaliland iyo moogtay caalamkiina danaynayay inaynu doorashadeena qabanno. Si wanaagsan bay u hadleen habeen hore madaxweynaha iyo labada xisbiba. Waa in la isku noqdaa golaha baarlamaankuna waa in uu xeer jajab yaan u qaadine, xaq buu leeyahay inuu laalo. Kuwa loo soo xulo waa inuu ka cadaalad, waa inuu garsoor fiican ka galaa. Waxaan leeyahay anigu kuma khaldara, laakiin waa inayna dib inooga dhicin doorashadaasi. Hadday dib inooga dhacdo, waxaa imanaya xaraftii isjiidashadii iyo moogtay maxaanada qoomamadii ay roobtay doorashadeenii hore. Xisbiyada aad baan ugu farxay xalay toole Dr. Cabdullaahi Ciiro iyo injineer Faisal iyo madaxweynaha Muuse Biixi si wanaagsan bay iskula qaateen. Annaguna waxaanu rajaynaynaa haddaan dadweynihii nahay in xal degdega la helo, dadweynaha inay istajiyaan u leenahay. Baarlamaanku ay ku khaldan yihiin baan u arkaa, waayo laba sano ayaynu ku jirnay isla meeraysiga, ma garanaysa marka may wacnayn inaynu hadday waxaynu odhan karnaa haddaynu isugu dhoweyn xisbiyada mucaaradka iyo xisbiyada mucaaradka ee maxaafadka hadday isugu dhoweeyeen xisbul xaakimku. Marka taasi waxay sii kala fogeynaysaa isu soo dhowaanshihii bay kala fogeynaysaa xisbiga dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Niyajab weyn bay ku abuureysaa gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliland oo ahan weyn u qabay inay isu soo sharaxaan. Nin laba sano rajaynaya inuu isu soo sharaxo, lacagtii iyo niyaddii wixiiba way ka dhammaadeen. Marka anigu waxaan leeyahay golaha baarlamaanka uma jeedaan inay qabtaan sida ka muuqata dee in doorasho ay dhacdo, waayo nin weliba wuxuu doonayaa inay iska socoto lacagtani. 15 sano ay fadhiyeen, waxay ahayd inay isxilqaamaan oo iskaga wada tagaan oo iska wada dhiibaan bay ahayd. Haddii cid joogayso Sinaaya si joog lahaa. Waan salaamayaa Star TV oo xoogaal u noqonaya shacabweynaha fikirkiisa inay ka dhiibtaan aragtidooda ku saabsan labadii xubnood ee xisbiyada mucaaradka ah lahaayeen oo komishanka doorashooyinka ee loo gudbiyey golaha baarlamaanka. Horta marka koowaad, waxaan jeclahay inaan mid yaro wacyigelina ka horreysiyo ah xanuunka COVID-19 inuu shacabweynaha reer Soomaaliland had iyo jeer alle iska ilaaliyo meelaha ay isugu yimaadaan, nadaafadoodana ilaaliyaan, ilaahayna tala saartaan. Taasi weega wacyigelin. Tan labaad, haddaan u gudbo tan labadan xubnood ee la soo celiyey, runtii golaha baarlamaanku waxay noognahay inay 15 sanadood fadhiyaan. Waxay qabteenna way noognahay. Sumcadooda iyo taariikhdoodu halkay taalana maanta way noognahay. Runtii waan ka tacsiyadeynayaa arrintaas shacabiga reer Soomaaliland iyo saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ba. Maanta saddexda xisbi qaran, xukuumadda, shacabweynaha Soomaaliland iyo beesha caalamku waxay diyaar u yihiin in doorasho la qabto. Cidda diidan ee keliya waxa weeye golaha baarlamaanka.
taasna waxa muujinaysa labadii xubnood ee shalay soo celiyeen waxa muujinaysa inay doonayaan meesha inay sii fadhiyaan iyagoo 15 sanadood fadhiyay inay haddana sii fadhiyaan bay taas muujinaysa waxaan ay u eegtahay niman dantooda iyo maslaxadooda iyo mushaharka ay qaadanayaan uu eegaya aan eegin maslaxada dalka iyo xaaladda dalku ku jiro iyo labada xubnood ee soo celiyeen golaha baarlamaanka aad iyo aad baan uga soo horjeedaa waxaan leeyahay murankii iyo la meereysay baan ugu soo celisay dalku isagoo xaalad ku jira dee caafimaad darro iyo wax laga shakisan yahay dee iyo dee ma garanaa inaan meeshan uga guraaba ahayd dee isfahan uga guraaba ahayd laakiin maalin bay la meereysay soo celi laba soo celi laba sii celi wax sii wad dee dadka u shaqeeya 17 sano fadhiyay iyagu qaar ma fahantay annagu kuwii kuwaan nahay isku soo sharixi lahaa golaha baarlamaanka ka fadhiisan lahaa maanta dee nin 17 sano fadhiya maalin bay kula meereystay isna waa kuxna qaar ma fahantay dee waxaan leeyahay dadka ka xishooda shacabka xishooda walaahay ka xishooda labadan xubnoodna ansixiya dalku markaa doorashada ha galo ugu horeyn waa salaamayaa bahda star tv reyu wanaagsanaant ay ka waranayaan bulshada iyo dareenka tolmoon ay bulshadu ka qabto labada xubnood ee ay diideen ama dadafeeyeen golaha wakiiladu ugu horeyn marka kusoo dhawaado golaha wakiiladu waxay caddeeyeen 15 markay dadafeeyeen labadii xubnood ee commissionka si doorasho lagu dhacdo xor oo xalaali waqtigeedina ugu dhacdo waxay carqalad ku noqdeen wixii labada sano ee la isla mareysanayay ayay noqdeen mashiinka weyn ee diidanaa inay qabsoonto doorasho golaha wakiiladu say ku yimaadeen 2015 waan garanaynaa 15 dhowr iyo 20 sano ayay fadhiyaan maanta waxay ku yimaadeen waxay ahaayeen qurbajoog dalka timi saas ay ku yimaadeen maanta waxa loo baahan yahay dhiig cusub oo Soomaaliland lagu shubo kaasoo ka bedeli kara dadanu samayn kara dimuqraadiyadda iyo higsiga ay jamhuuriyaddu higsanayso maanta waxaan u baahanahay dhalinyaro qoyahanaa uma baahnin adreej dad waaweyn uma baahnin dadkii waaweynaa waan garanaa resultigooda 2015 iyo up to now waxay xeer baas gareeyeen waa garanaynaa waxay mashaariic sii daayeen way garanaynaa maanta waxa u baahanahay dhalinyaro qarankan la jaanqaadsiisa isbeddelada ka dhacaya adduunka iyo geeska afrikaba cabdirashiid maxamuud maxamed cabdirashiid hudud wararka telefishinka caalamiga ee star tv magaalada hargeysa ee caasimadda soomaaliland